السلام عليكم مفعنتي عافات كورما اصحابتو هكا فرس كون هاي مونكسنتين كيا انت كدا ايام هنو هذا هاي تبدل وحي درت نيم با و خو كلي كوم و سته عشر مكو كون كو جري با لغول و كوم ما خا كو كلي و بل سو با خا اسو سنه نينكي و خو كوم لا غلي هورتا و خا هشه غبد دي ناغي هيدي ناكلي مو اوردر ناغي هيدي او ناغي با كتكتي nin madax oo wadanka madax ka ahaan jiray oo laakiin iminka aan shaqeeyo xubay ma shaqadii imi kaliga eriyay ayaa naagtiisa markii uu madaxda ahaa ee uu lacagta haystay bay waxay sameeyay lacagta ka qaad waxay ku dhisay bahal guriya oo adduunka arlo qusatay oo wada muraayad wada beelir of raawala meel lagu dabaasho adduunyo dhan bay ka dhisatay oo iska aamsa afka laba leera saaratay bas waxay dhacay ninkii ba shaqadii laga ceyriyay ninkii shaqadii markii laga ceyriyay buu yaal xagaan tagnaa markaasitay suksuksuksuk saxaabiibii istaajiyay gurigeedii bay taalo guri jaban oo madaba in madaxa tahay guri jaban ayaan inoo hayaayo aan tagina lacagta iska bixin hayaa ninkay inbuu yahay xabiibi gurigii buu degay 10 sano ayuu ninkay naag lacagta guri ka qaadaysay gurigeedii iyo guri xoolahi ninka uun de ay u farsamayso reera ninki maandow buu ogaaday wuxuu ogaaday koodi bishan sanadka cusub koodeedii buu ogaaday markuu ogaaday in guriga isugu leeyahay waa ku dhacay koomo kale dhaqtar kale koomo ku jira waa war maxaa ku dhacay war maxaa dhacay adigu ninkii markii dib koomadii ku soo yara baxay waa la wareysay waxa la maxaa dhacay wuxuu yiri gurigeen waxaan koomo ku galnaa naagtayda ayaa guriga aniga lacagtii ka dhisatay 10 sano lacagii ka qaadisay waxa taa ka sii darana wuxuu waxaan koomaan la galay waxaan xasuustaa habeen buu roobday ay waxa lacagtii ku bisho 10 maraysa 10 10 bisho maraysa baa wuxuu yiri ay nima soo balso tir guriga soo garaac lacagtan kara waxay yiri shoobka daytay subax subax walaa inay guriga la iniga saariya lacagti baan rabaa nimankii baryo wuxuu yiri aniga arunti roobay 10 10 ka badan intii dibadda noo saartay oo wuxuu yiri ay tii lacagtii ruuxaysiin qaato adduunyada wuxuu yiri naagtaas waxay nagu sameysay maalinka la wuxuu yiri intii gurigiiba intii qafil saartay intii guriga la iniga qafishay oo nimankii baa furi qaatay marka waan ka soo sabayaa inay heytooye dadka ninku wuxuu yiri xaasidnimada naagtaas ugu sameysay wuxuu ruuxan qabaashan iyo 20 sano shit toban sano guriga lacagtii awl lacagtii ay ku dhistay imkan lacagtii bay ka qaaday wuxuu yiri koomada waxaan ka saartay koomada ka galay naagta sortu xaqiiq naagta sortu naagahay sumahay naagta sanaaga hata ma kale lama ogri toban naago oo isku daray ayaa horta loo oran karaa sheekadaasi websiteyada qabsatay TV-yada local-ka Kenya laga soo daayay naagtii ninkii xoolahiisi intay ka qaaday ay guriga ku dhisatay adoon kirada ka qaaday haddii markii sheekadii la qabsaday naagta maxkamad iyo adduunyo waxay tiri aniga kaali waxa ku yidhi ninkii maxkamad markuu qoomad ka soo baxay TV-da adduunka maxkamad bugay hayo xitaa aniga lacag cad miya ka qaatimay aniga lacag cad oo guriga ku dhisnay atimay aniga biirka siinta dan guriga ka urursaday in kan lacagti kirada ka qaatay waxaan dugoosaneeyay waaras kaga tagoon baa leeyay markaa sheekadaasa kanii ugu cusub raggii saas loo galmo yaani wax lagaga baxay ama jirto kay waxaan ku arintaas qabsatay oo haysatay baan ku record jirisay oo arlaba qusatay oo bariyahan u dhinay haysatay iskaga tagay soo qonto bye bye